sodoweyne waan ugu faraxsanahay madasha qaran isbaxaysiga madasha qaran xisbiyada isbaxaystay ku midoobay madasha qaran runtii aadan u sodoweynena aadan ugu faraxsannahay waxaan runtii mahad ballaaran u soo jeedinayaa mas-uuliintii ku soo shaqaysay oo arrintaas isku waafaqday ayagoo uu arkay in midnimo uun wax lagu gaari karo hal gacan keligeeda sacab laguma garaaci karo sacabka marka laba gamaad laysku dhufto yuu dhawaaqayaa marka midnimadaas ayaa lagu gaari karaa runtii dareenkiini aad maaragtay arrintaas ku keenteen aada idinkugu mahadcelinayaa waxaan kale runtii mahad ballaaran usoo jeedinayaa shacbiga soomaaliyeed oo maaragtay rabitaankooda markii loo sheegay madashaas inay maanta dahfurayso nidaamkii iyo samaysadeen xisbiyahaas xisbadii qaran ka soo qayb galay oo tiradoo intaas la eg tahay anigoo oo og dhibaatada muqdisho waddooyinka lagu soo maro iyo dhababka jar anigoo og isa soo xilqaamay runtii aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dadka meesha ka hadlay oo odayaasha waxgaradka nooc kasta leh barfasoorada dhallinyar siyaasiinta dhallinyarada qofkii magaca haween ku hadlayay qof dadka kulle waxay muujiyeen dareen runtii ummadda soomaaliyeed waa baslaatay dhibaatana waa ka daashay waxaa la waada ogyahay inay ummadda soomaaliyeed maanta rabin in ama dhibaatooyinkii lasoo gudbiy dib looga laabto ama maaragtay wax oo ummaddaas dhibaato u keeni karo qof amase siyaasi amase qof caadi ah inuu ku shaqeeyo runtii inuu diyaar u ahayn ayaa taasina tusinaysaa waxaan rabaa anig kolley magaga had markii la sheegaysay maa maqlaysin waxaan ahay mas-uulintii soo martay xilka guddoomiyenimada baarlamaanka ilaa muddadii burburkii kadib ummadda soomaaliyeed isku soo celiyey siyaasadda waa ku dhex jiray mas intii burburka lagu jiray dadkii u taaganaa ummadda soomaaliyeed iskeenisteeda ayaan ka mid ahaa laga soo ballaabo carka markii maaragtay soomaaliya dib in loo yaqleelo arrinkii dhismihiis la ballaabayna dadkii u taaganaa baan ka mid ahaa waxaad og tihiin madaxweynihii ugu horreeyey oo yaqleelidaas lagu ballaabay wuxuu ahaa madaxweyne doctor abdiqaasim salaad xasan uu ahaa xilkii wuxuu ku wareejiyey maadaama dalka dhibaatadii ka taaganay november aan u malaynaya inay ahayd 2004 nairobi waa wuxuu ugu wareejiyey madaxweyne cabdullaahi yuusuf si nabadaa oo loo maaragtay ummadda soomaaliyeed u riyaaqday caalamkana markhaati ka ahaa wax dhibaato kama dhigin waqtigii looga talagaleen dhammaatay waxaa ku soo higay madaxweyne cabdullaahi yuusuf allaha u naxariista madaxweynaha cabdullaahi yuusuf qof oday ah oo runtii waaye arag oo wax yaqaano ahaa dowladnimo aada u jecel ayadoo muddidiisa dhammaanin iyo markuu arkay dhibaatooyin badan iyo waxyaalo badanoo taagan ayuu isxilqaamay wuxuu yidhi walaalayaal anigii ballantii marka hore aan qaaday haddeen dowladnimadii dhammaystay waayo xilka waa ka tagayaa maalintii la alaamisaarayay buu yidhi atii buu fuliyey ayadoo muddadii qaar u harsan tahay ayuu xilka iska casilay baarlamaanku horyimid anigoo markaas guddoomiyaha baarlamaanka ahaaba xilkii la igu wareejiyey si dastuuri ah dastuurkeenu wuxuu qabaa madaxweynaha haddii intuu xilkiisa dhammaanay xilka ka tago si dastuuri ah guddoomiyaha golaha shacbiga ayaa sii qabanaya xilkaas ilaa doorasho laga gaaro markuu dalka ka maqan yahayna guddoomiyaha ka sii haynaya kadib arrintaas asiga markuu xilkii igu wareejiyey 30 maalmood oo dastuuri ahaa runtii dad badan waxay i dhihi jireen ama soomaaliya ama dad kale ah 30 maalmood waa kugu yar tahay ood ugu yaraan 3 bilood gaarsi madaxtanimar waa la jecel yahay runtii anniga oo ummadda soomaaliyeedna arkaayay dhibaatada markaas taaganay iyo dastuurkan wuxuu ifarayay 30 maalmood markii arrintii adiidii noqotay doorashadii iyo laga gaari waayey baarlamaanka waxay isoo jeediyeen 10 maalmood aan kaaga dhigayna ilaa 15 yaan kugu daraynaa waa ku diiday waxaan yidhi waxaa loo baahday 3 maalmood ii halaagtay ayaan yidhi jabuuti dadkii joogay waa joogaan 3 maalmoodaan ii halaagtay dastuur la-aan 3 maalmood mu wadi karo 3 maalmood ha lagu daro doorashadan waan ka soo fikiraynaynaa 3 maalmood oo doorashadii lagu dhammaystiray waxaa ku guulaystay sheekh shariif sheekh axmed madaxweynayaasha xilalka soo wareejiyey anig naftakay waa ka mid ahay inkastoo madaxweynihii muddadiis ugu gaabanayd aan ahaa haddana madaxweynayaasha xilalka soo wareejiyey baan ka mid ahay naftarkayga marka sheekh shariif sheekh axmed aniga xilkii ku wareejiyey jabuuti aan ugu wareejiyey
أساسا دلك غريز ويمت أي الله بده غرابة إسكت صهور جيرين لصهي إجسيي بارمان كنا لسكو دري يعني هم هم زما عليه ويمت ساسا فوش لقوا لي شر شريف وقتي سو كابنا وهو هاد إتي كهر سنة يدي مارتي ماندي تفرع أو هل سنة لقوا كربيي أسيء لصفي عن الشرف لو سو شغيي دبعت وح الله صوم مري ما هذا ما تريد هذا يقول لسكو حبرينا يا الله صوم حمري marka dambe waa looga meeshi arintii ay doon marayso meel fi aan laga sii hamar amaan noqday ya isbedelkii yimid asiga doorashadii dambe waxaa ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Sheikh Sharif asiga oo ku guuleystay madaxweynihii dalka gudihiisa in doorasho lagu qabto suurtagaliyay ahaa maartay islisay sharaf badan oo SGD lahayn oo niyadsamo ku jirto ayuu u wareejiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa dhameystay markii waqtiga intii doorashada maalmaha yar oo doorashada abaabulay ayadoo raalo isku leeyahay yay dib u dhacday asiga doorashada saas haddii maartay madaxweynaha nimadii wuxuu ku guuleystay madaxweynaha haddii ka hayo marka dadka dareenka ay muujinayaan waxaa ka mid ah waxa la isleeyahay hal san ayadoo ka harsan tahay maxaa doorashadii yaani nidaamkeeda looga heshiin waa arrintaas runtii waa arrin dareenkeeda la muujiyay mudan sababtoo ah madaxda waxay xaq u leeyihiin maandeedka intuu jiro in ayaga talada maamulka dalka ayaga waajibkoodii ayaga iska leh xaq u leh laakiin wixii ka dambeeya u talinteedii keligood iskama laha waxay ka dhahaysaa dhammaan saamilaynta siyaasadeed oo maaragtay macal shacabigooda waxay raali ku wada yihiin oo lagu tashaday ayaa doorash lagu galanaahayna madaxda markaas joogta keligeed iskama laha inay go'aamiyaan go'aamiyaan doorashada taas way sababta uu leeyahay maxaa loo soo bandhigi waayey insha allah kulli qof aan taas garanaynin ma jiro waxaan rajaynaynaa taasna maaragtay in arrintay laysla meel dhigo arrintaas anagu waxaan qabnaa siyaasiyiinta xisbiyada madaxdoodii iyo dowladda inay u sannaadaan jaangooyada siyaasadeed doorasho lagu galaayo taasaan qabnaa anaga wixii taas ka baxsan waxay keenaysaa khilaaf iyo isjijiid ay keenaysaa sidaa daraaddeed taas inay saas ku dhammaato ayaan jecelnahay sidii caadada noo noqotay oo caalamkii soomaali badan u barteen in soomaaliya oo goshahay dimuqraadiyadda iyo xilli kala wareegista qofna maaragtay awood isu soo taagaynin anay haddii marba meesha qabtay kama tagaa hadday noqoto wiji xumay keenaysaa kolley soomaali saas looguma bartin looma baranin dadka hadda joogana taasna kama falaa inay ka dhacayso taasaan rajaynaynaa baarlamaanka arrimaha la sheegay waa jirtaa oo maaragtay hogoo gaab iskalaga dareemahayo ayagana waxaan rajaynaynaa maadaama sharaqi horyaalo waxa ummadda soomaaliyeed u roon oo sharaqa dastuurka waafaqsan inay soo saari doonaan.